waxaa ka bilaabmay garoonka xawaad stadium tartanka koobka bisha barakeysan ee ramadaan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan kooxaha heerka labaad ee caasimada hargeysa. Waxaanan wareysi kooban ka qaadnay gudoomiyaha sportiska xawaadle mahdi jawaas iyo tobaraha kooxaha ku kulmay tartanka ka socda xawaadle stadium. bismillahi raxmaan raxiim. horta marka hore ilaahay mahadi soo gaarsiiyey bisha barakeysnaad ee ramadaan inagoo caafimaad qabna oo markaasina nabad qabna. maanta ay bishii koow tahay ramadaan 17-kii bishii milaadiga ay tahay 2019 waxaa si rasmi ah u bilaabmaya garoon wareegii labaad ee qaybta biida. waxaa la soo ciyaaray 20 kooxood baa soo wada arkeen wareegii koowaad. 20 kooxood maanta waxay saleeli doonaa gruubkii koowaad oo ah gruub qaybtii biida oo ah gruub A. waxaan ciyaarta hore wada ciyaari doonaa kooxda Jibuutaawi ku ciyaaraysa iyo kooxda ku ciyaaraysa duufaan. ciyaarta labaad waxaa saleeli doonaa haddii la iraahdo koox ku ciyaaraysa magacaasom kabel iyo koox kale oo ku ciyaaraysa suulkaada. runtii afartaa kooxood waxay ka kala socdaan afar xaafadood 150 xawaadle iyo laba xawaadle 150 iyo shacabka. ciyaaro wanaagsan wareegyadooda hore gruubkana dhammaan way soo wada baraajeeyeen. waxaana rajaynaa maantana si wanaagsan iyaguna insha allahu tacaala akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaag ay u muujin doonaan. waxaa aad xusid mudan dadweynaha iyo taageerayaasha quruxda badan iyaguna ammaanka nooga ilaaliya. sidoo kale waxaa xusid mudan aan maanta halkan iyagana doonaynaa in jaanis kuga faa'iideysto taliyaha qaybta daloode ee degmada 26 Juun oo runtii aad noola shaqeeyey iyo kooxaha oo aan laantood suurto gelin. sidoo kale waxaan u mahadnaqaya kooxda Nuruddiin oo iyaduna qayb weyn ka qaadata maalin walba tartanka qiimaha ee qaadaya si loo soo abaabulay. waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah qalabkan aan maanta arkayno oo ah qalabka xidhiidhinaya labada garsooraha dhexe, labada garsoore ee daba taagan labada gool, iyo weliba garsooraha faraad oo isaguna ka bedelaya juuriga. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan qalabka iyo hawsha laga soo shaqeeyey. ninkan la ag taagan waa gudoomiye ku-xigeenka isagu garoonka xawaadle ee qaybta biida cabdifataax, oo runtii isaguna taxadar muujiya oo anigagaba soo horeeya oo isku sii daba rida. warba garoonkan xawaadle garoonka ugu baalwishka badan la garoonan rabadaan ta bisha barakeysan ee rabadaan dadku way taymkooda iyo waqtigii ay soomay yihiin ay ku daawadaan. aniguna waxaan ka mid ahay macalimiinta kooxaha ciyaaraya koobkan bisha kabareysan ee kooxaha heerka labaad, kooxda ku ciyaarta magaca duufaan. waa rabadaan tii lixaad koox anagoo macalinaan garoonka yimaado marar badanaan gula fiican gaadhnay baa jiro. rabadanadii ugu dambeeyey aan halkan gaadhnay semifinaalkan gaadhnay. waxaan u mahad celinayaa mahdi maxamed xasan, mahdi jawaase oo garsooraha dhexdhexaadiyay garoonkan labada koob ee ka socday koobka heerka koowaad iyo heerka labaadba oo si fiican isugu soo dabarida, iyo cabdixakiin oo caawiyay guddida kale labada koob ee koobka heerka labaad iyo kale heerka koowaadba. waad arkaysaan si qiimo badan buu bilaabmay ciyaarihii labaad oo si rasmiya loo ciyaaraya. waxaanu sib u yeelanay in ciyaartii hore soo badino ciyaarta labaadna insha allah maanta kugulma rajeynaynaa haddii la yidhaahdo qolada t v-ga ee aad baan iyagana umahad celinaynaa sida quruuxda badan ee wanaagsan ee mar walba ugu heelan yihiin dhallinyarada inay dhiirigeliyaan kaleeb qaataan bisha barakeysan ee rabadaan inay usoo gudbiyaan dadweynaha u suurtageli wadeen garoonka yimaada inay daawadaan. iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa saaxiibkii qadaro isaguna guryaha ka socda t v-ga waxaan b20 aad baan ugu mahad celinayaa. aad baad u salaamantihiin. waad salaamaya walaal. hal su-aalo kooban haddaan kugu celiyo cabdiraxmaan, garoonkan xawaadle stadium waxa uu ka horeeyaa garoomada kale, waa garoonka keliya ee abaalmarinadiisa iyo guulaha laga soo gaara ay si agar la-aan u bixiyaan iyo natiijooyinka koobabka, inagoo og in lixdii koob ee ugu dambeeyeen ay si qurux badan ay u dhammaatay, natiijo intee le'eg ayaad aqbalse adoo aad ka qabtaa inaad sanadkan maanta aad ku guuleysato tartanka koobka xawaadle stadium? wallahi rajo weyn baan ka qabnaa, waxaa loo saaraystaan baanu ka mid nahay insha allah. hadda wixii alla qoraana waa qoran yahay, laakiin dadaal baan la iman doonaa haddii la yidhaahdo kaga wanaagsan garoonada kalena waxa weeyaan dhallinyartiisa u bislaatay inay guushan aqbalaan guldaradan aqbalaan. weli garoonka xawaadlo laba kooxoodoo intay isugu yimaadeen isku dilayna ma jirto, wax wanaagsan garoon kale uu kaga duwan yahay. waata keentay maanta in sida taarimu qadaarkasan ay usoo camiraan qof waliba aanu dhib u jeclayn garoonka yimaado hargeyso xawaadlo keliya tima daawatay ilaa jigjigeer maxamed axmed cali meel walba loogu yimaada ilaahayna soo gaarsiiyey bisha barakeysan ee rabadaan inagoo caafimaad qabna nabadana. sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa qadar iyo tv-ga s telefoon oo runtii ah tv-ga keliya dhiirigeliya dhallinyarta sportiga. haddaan warbixin yaroo kooban inaga siiyo tartankan wuxuu ka mid yahay tartanmada ugu xiisaha badan ee Soomaaliland. marka laga yimaado tartanka gobollada ayaa ugu xiisaha badan Soomaaliland, tartankan ka labaad buu noqonayaa ugu xiisaha badan.
tartamo badan oo bisha Ramadaan tan soo gelin ka horeysay way jiraan oo aan sanari kooxuhu sida ma doomo ciyaaranaan oo may bislaadeen oo horaa lagu soo bisleeyay tartankii hore wuxuu ahaa tartamadan wuxuu ka mid yahay tartamada ugu xisaab badan leh wuxuuna ka duwanyahay tartamo badan oo ka dhaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadaan tafaashiisha guud intaan aanan u gelin yaro gaar hadda u baxo gruubkan waa gruubka ee waana qaybta biida waxa ku hirdami doona haddii ilaaha yiraahdo garoonkan xawaadle 40 kooxood 20 waa B 20 waa A waxay soo wada ciyaareen dhammaan 40 kooxoodba wareegoodii koowaad walow ay gruub A-ga qaybta A-da gruubkii A-da uu wareegii labaad u shalay dhaco kooxaha ay qaar hareenba runtii intaana dadaalka waxa loo sameynayaa siduu tartanku koor uga dhamaado gruubkan haddaan tafaashin ka bixiyo ciyaartii hore waxa wada ciyaaray kooxda dharka madowle iyo waxa wada ciyaaray koox dambe oo salgaado la yiraahdo ciyaarta dambe ciyaari doonta ciyaartaas waxay ku dhamaatay 2-1 waxaana ay kooxdu guush ku dhacday kooxda la yiraahdo duufaan ee dharka waruuda aseeta kooxdaas ciyaarteedii koowaad way soo badisay 2-1 bay ku soo badisay labada kooxood ee kale 1-1 ayay ku soo dhamaatay ever bay ku dhamaatay ciyaartii hore oo bareej ay ku dhamaatay badda 24 TV qadar suldaan.